Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Saxaabtu dhawaan meel walba aad joogtiin, saaxiibyaal, waxaan joogaa ceelasha biyaha mar kaleeto. Waxaan hayaa nus boos, cabirkiisu yahay 15, nuska meesha hadda dhismaha ka socdo iyo meesha hadda taaganahay waddadan wuxuu ka yahay 15, wuxuuna la saaran yahay guriga la dhisay ee dhabarka isku saaran yihiin. Marka waa boos oo meesha hadda bulkeeti yaalo, markii la isku daro nuskaas iyo nuskan kale boos laba jidlo waa, laakiin laba nus waa la kala leeyahay. Marka waxaa ka socda meesha dhismaha ka socda, xaafadana waa dhowdahay. Dhismahaas ujeedina hadda oo guriga oo dhinac oo la saaran yahay oo dhabarka isku hayaan, waana nus boos cabirkiisu yahay 15, waana waddadan wuxuu ka yahay 15. Jaayguna uu dhow yahay oo ceelasha biyaha. Xaafadana aad ay u dhisan tahay, waa xaafada dhisan. Nusbooskana waa nusboos dhul banaan ah waayo, qiimihiisana waxaa lagu rabaa 24,000. Waa dhul banaan aad iyo aad u fiican oo nadiifa 100%. Anigu waxaan iska jeclahay lacagta in aad loo yareeyo, laakiin dhulka qaarkood waa u qalmaa sababtoo ah dhulku wuxuu ugu qalmaa sida uu magaalka ugu dhow yahay, sida xaafadu u dhisan tahay, sida loo degan yahay, intaba dhulka magaalka u qalmaa. Haddaba qaan oo kale, xaafadan laga taagtay iyaara dhisti oo san u taagtay mafahanta, ilaah u barakeeyo. Marka waxaa waaye xaafadan waaye aa ujeediin, nuskaasna waa 15, dokumentigiisana waa warqadda dhaxalkoobkii sugnaanta waaye, waana dhul nadiifa 100%, isku hubo. Qof alaal qofkii jecel inuu ka faa'iidaystana. Meesha hadda geedaha ujeediin, oo geedaha magaciisu waxaa ladhaa boocboo, calaa boocboo, soomaalida waa taqaanaa, inta taqaana oo dalka joogi jiray, hadduu magac ay qaldayaan iyo saxa. Marka meesha haddoo ninka dhex socda mujeediin, gurigaanu ninkan ka shaqaynayaa, nuskana gurigan waaye. Marka waxaan tusaa xaafadana xaafadan waaye, sidaa hadda kaamerada ku aragtiin. Meesha hadda ninka shaqada ka hay, nuska meeshaasuu kasoo kacay ilaa intuu imaana, waddadan weyn uu haystaa waa 15 waaye. Hadda waxaan rabaa gaariginaa koro, muxuu qiimahan oo dhulka ugu noqday? Waxa ugu noqday, waxaan kugu tusaa muuqaalka. Hadda gaariga dhexdiisaan galay, waxaan rabnaa inaan aadno, inaan tagno, oo waddada baawurta marto, oo jaayga waddadaas aa ujeedin waaye. Haddii aad kasoo leexato waddadaas, dhulkaaga caada askiiga soo lagu baxsan kartaa, waa imaan kartaa, waana dhul macquul ah. Waddada jaayga ayuu intaan ujiraa aad ujeediin oo arkoysiino baawurta ah, waana wadda u dhow intana masaajidka waaye, xaafadan xaafadaas waaye. Marka waxaa laga yaabaa asxaabta in ay iyagana ila fiirsadaan, ay ila arkaan dhulkan inta uu jiro laamiga. Dhulkan laamiga wuxuu u jiraa ilaa nus kiilomitir ama 1 kiilomitir xataa iska dheer dhulkan u jiraa. Hadda marka waxaan u socdaa inaa aragtiina rabaa dhulka ilaa iyo booska haddana ii sheegaya. Macnaha boosaska marka lagu dhahayo kale 20,000 waaye, ama 25,000 ama 30,000 marka lagu dhahayo kale, maa wax la iska dhowi. Waxaa lagu qiimeeyey sida ugu dhow yahay magaalka, sida wax walba ugu sahlan yihiin, siday xaafadda u dhisan tahay, siday xaafaddu u camirtay, waxaasoo dhan ay sheegaysaa. Markan asxaabteeda waa dareemi karaa wax la-aan waa jirtaa. Waa jeclaa saaxiibada iyo dadka inaan saaciido, marka wax la-aan waa iska jirtaa. Waxaa jeclahay dadkii in aan wax u qabto, haddii ana mali moogta waxaan dadaa iska, laakiin waxa waa dadkii inay kana dahan guriga wado waxaa wado inay bixiyaanay jeclin. Dokumentigiisana waa dhaxalkoob iyo sugnaan, waa dhul nadiifa oo macquula, ilaa 1 kiilomitir u jiro laamiga. Marka 1 kiilomitir ku dhahayna de waa ka yaryahay, laakiin waxaa jeclahay qofka sidiisaba inaa xoogo meesha wax ka yar xoogo yardaana udheereey u buuxiyo. Marka waxaa marinays gooska shareeco, meeshan waxaa waaye ceelasha biyaha waaye. Sida hadda kaamerada ku arkoysiin aa ujeediin, wax naga qarsan malahan. Ilaa waxaan tegaynaa waddadan waxay tagtaa wakaalada biyaha, ay tagtaa ilaa wakaalada biyaha, ilaa meeshada u dhisantaan iyo tusaa waxaad u socod waxay tahay meesha waaye. Waxaan kasoo baxay dhulkii aan kasoo baxay, waxaan u socdaa inaan tago
dhulka kaleeto ilaa laamiga inta u jira dadka aad u jecel moogta inay wax fahmaan mar marka ila fahmo ila fiirsado bal ila arka waa kana marka asxaabtu amaasan tihiin insha Allah mar dhow aan keenna waxyaalo raqiisa mar walba waxa waay waa jeclaan wax raqiis ina gadatiino aheshin ana abni jecel mabantin marka waa kaay dhulkana dhulkaan waay laamigana waa kana wakaaladda waatana argadaana hadda loo dhisay laamiga waa kale kici hadda argadaan u jeediino quruxda badan hadda loo dhisay oo loo taagay dhulkane dhulkaas waa marka waxaan ku wareegnaa laamiga si ay ila aragtiin oo idinka ila daawatiin meeshaan u jeediin hormuud isku xayeysiin oo iyada dhista arkadaan marka waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka sii share gareeyay meel walba aad joogtiin dhulkana dhulkaas waaye soo dhawaada wixii faahfaahineen lambarkii whatsapp ku saaray waxaan leeyahay asxaabay meel walba aad joogtiin nabadgelyo wax alaal wax ugu baahatiin ila soo xiriir nabadgelyo.